maamulka degmada Mahadee ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa war ka soo saaray dhibaatooyin uu sheegay in mararka qaar ay ka dhacaan, taasi oo uu sheegay in ay sababaan fatahaadda webiga Shabeelle. Guddoomiye ku xogaanka arrimaha bulshada degmada Mahadee, Saalax Fulaan, oo ka hadlay xaaladda degmada Mahadee, ayaa sheegay in xilliyada ay yimaadaan biyaha webiga waxa uuna baaq u diray dowladda Soomaaliya, maamulka Hir Shabeelle, iyo dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Biyaha diiba yimaadaan oo fatahaad uu dhaco, falood wata uu yimaado oo go'doon gasho, sida biyihii maanta ugu culayska badnaayo oo kaleento, oo keliya ay u baahan tahay eena ma aragti ka maamul ahaan, ka ma aragti dowla ahaan, ka hay-ad caalami ahaan, ina webiga fatahaadda samaynayo degmada Mahadee oo soo maraayo ina cala buur waafi ah oo loo helo oo ma aragtii wax laga qabto. Inkastoon ku kalsamahay bulshada Mahadee ku nool, bulsho shaqaysata, beeraley ah, xuraaley ah, jecelne inay fatahaadda webiga ku soo noqday inayna dib ugu soo laaban, haddaba xoog badan geliyeen, qaar wax ka taataabteen balse ay ku filneen intay tabartooda geliyeen. Loo baahan yahay hay-ad caalami ah ee dowladda Hir Shabeelle oo isbiirsaday ee maamulka gobolka ayaa wax ka tara. Iskilaaf raadiyaha ee telefishinka City, Jawhar.